todobaad kan muqdisho waxaa lagu dabaaldegayaa todobaadka asbuuca kalluunka oo qayb liba ah ka qaata wax soo saarka dalka Soomaaliya wasaaradda kalluumeysiga khayraadka buluugga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa u dabaaldegga iyo weynaynta todobaadka kalluunka Soomaaliyeed oo loo asteeyay in ay noqoto maalin weyn oo bulshada Soomaaliyeed qiimo ku leh haddaba dhinaca kale ayaan ka eegaynaa todobaadkan asbuuca kalluunka iyo faa'iidada uu leeyahay waxaan soo qaadanayaa dhinaca caafimaadka bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha faa'iido u leeyahay guud ahaan aadanaha marka la yiraahdo kalluunka haddaba xubintan waxaan ku lafaguri doonaa faa'iidada caafimaad ee u leeyahay kalluunka iyo sidoo kale sida bulshada Soomaaliyeed loogu dhiirigelin karo inay isticmaalaan oo ay cunaan kalluunka inta badan Soomaalidu aad muugu baraarugsanaa caafimaad ahaan kalluunka waxyaabaha laga helo barnaamijkan gaaban waxaa marti igu ah Dr. Maxamed Ongoye oo ku takhasusay cudurada guud ama internal medicine Dr. mar labaad ku soo dhawow barnaamijkan kooban aan uga hadlayno faa'iidada kalluunka uu leeyahay iyo sidoo kale muhiimadda bulshada Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo cunista kalluunka aad u mahadsantahay wariye waan gartay waa arrin aad u muhiimsan waa barnaamij Soomaalidu ku baraarugtana u baahan tahay Dr. bal caafimaad ahaan markaan eegno kalluunka faa'iido caynka ay u leeyahay cunistiisa wallaahi haddaan dhahno caafimaadka faa'iido u leeyahay kalluunka waxaan ku soo koobi karnaa saacado ama maalmaba ahan faa'iidooyin aad u badan ayuu leeyahay kalluunka haddii aan soo koobno ama inta ugu muhiimsan aan kasoo qaadano faa'iidooyinka uu kalluunka leeyahay waxaa ka mid ah kalluunku waxaa la yiraahdaa ama lagu sheegaa inuu yahay waxyaalaha dufantu yartahay ama hilibka dufantu ku yaryahay inuu yahay hilibyada dufantu ku yartahay taa oo caafimaadka aad muhiim ugu ah oo markii dufan ku yar la yiraahdo macnaheedu waxa waaye dufanta hilibyada dufanta ku badan tahay dhibaatooyinka ay keenaan ama uu ka baxaya markaas uu gees buu ka istaagayaa faa'iido leeyahay kalluunka hadda waxaa kuu kaa wuxuu kordhiyaa maskaxda shaqadeeda inay mataqaanaa si wanaagsan u socdaan sidoo kale wuxuu kordhiyaa ama faa'iido u leeyahay habnolo ay mataqaanaa hab dhismeedkaas wadnaha oo waayo asiga waa hilib dufanta ku yartahay hilib dufanta ku yartahay maadaama uu yahay lagama baqayo in qofka ay dufan badan jirkiisu gasha ama taqaanaa ay sameysmato wax la yaqaan atherosclerosiska marka saas darteed marka isticmaalka kalluunka waa qof waxay faa'iido u leeyahay jirka oo dhan sio gaar wuxuu aragtidu kale u fiican yahay wuxuu u fiican yahay fitaminaadka inuu soo dhiso wuxuu u fiican yahay in mataqaanaa uu ka qayb qaato qofka in miisaankiisa uusan noqonin mid xaddaafa miisaan quman oo fiican oo qofka inuu lahaado weydkii loogu talagalay ayuu qayb ka qaataa maadaama asigu faadkay ku yartahay qofka inuu cayil badan ama obesity badan uusan sameynin ayay qayb ka qaataa marka kalluunka faa'iidiisu waxaa mid ah laba aan ka sheegi karno aan kusoo koobi karna malahan waa faa'iideyn aad u badan waan gartay marka laga hadlayo inta badan soomaalidu aad ma u isticmaalaan hilibka kalluunka oo waxay ka doorbidaan hilib geel oo kale iyo hilibka lo'da oo kale ama ariga oo kale aad u isticmaalaan marka markaas bardhi ku sameysto hilib geelka iyo soomaalidu caan ku tahay iyo kalluunka oo kale markaad fiiriso faa'iidooyinka halka kiilo oo hilibka geela ah iyo halka kiilo kalluunka ah yaa faa'iido badan dhanka caafimaadka marka laga eegayo caafimaad ahaan dhaqtar waxaa horta badanaa loo kala fiirinayaa faa'iido ahaan marka loo fiiriyo labada dhanan faa'iido hilibka geela iyo hilibka ari malaayga kee faa'iido badan caadiyan waxaa faa'iido badan ka malaayga halka kan kalaba faa'iidada yaro uusan lahayn laakiin waxaa faa'iido badan oo aadna ugu faa'iido badan hilibka malaayga waana marka soomaalidan aan ku baraarujinaynaa inay malaayga aad u isticmaalaan waana ilaah baan ugu manaystay oo bad aad u weyn xeeb wanaagsan leh oo aan ka heli karno malaaygaas inta badan waxaan aragnaa dadka xeebaha u dhow inay aad u isticmaalaan kalluunka markaad fiirso bulshooyinka xeebaha deggan iyo kuwa kale xeebaha ka fog waxaad moodaa caafimaad ahaan marka inay cimri ahaan xataa waxaa la yidhaahdaa daraasad qaar la sameeyey in qofka marku kalluunku aada u isticmaalo in cudurro qaarkood oo gabowga ka mid oo kale inuu aada uga hortago ma jiraan skinka aginka marka inuu ka hortago malaayga ka qayb qaata waayo bcos wuxuu aada ugu fiican yahay malaayga in qofka skin healthigiisa uu wanaagsanaado skin qurux badan oo qofka mataqaana ifa inuu lahaado marka waxyaalaha ugu horeeya ama meelaha ugu horeeya da-da laga dareemana waa waxaa ka mid a maqaarka marka qayb ay ka tahay qofka marka asigoo da-diisu yara fogaatay in qofku ay kaado qof dhalinyara waxaa qayb ka qaadan karaa malaayga waan garta ugu dambeyn anigoo soo koobeyno tala ahaan maxaa ku siinay bulshada soomaaliyeed inay ku baraarujinaysa waxaan dhihi lahayn cuna malaayga ugu yaraan isbuucii 4 jeer ama 3 jeer marka insha allah cuna malaayga
وأتعرض مثلاً تاعي إن كاسين وحوها دكتور إن محمد هنغوي أو سكوبان عن قبل سنة يي إن فإذا عثمان أولية كلونكا ما دام كلونكا وقيب كي هاي وحصصار كذل كان الصومالية تضبط كان وحلود بالدقيا إن تضبط كلونكا الصوماليات أو جودهان لجح الصيّة إن ذلك جارهن عثمان مقدشو وسرد كلوماسي خيرات كبلوجنا وحي وأستي سي تضبط كان إلى بيش سجال كذا إن لجديكو معلمها لود بالدقيا أما لموجينا يوم همدة يا عثمان هان يبلشان نقالها مركلاجو كلون كفايزو أوليه أنت سأكون سوق جبين يا إنو بحين تان كوبان أن كوئيني لانك عثمان هان بلش الصوماليات إني كفايز استنا ينفلا يا همدة أوليه كلون ك هذا ما تطرح هذا ما هو ما شاء الله إنترنت بلاس وأذيج أي معاميش كهيل كران إنترنت فيبر أه أو حواريه سويهاي لباتن ميجا بايتس برسكن أين الله سعدان رسيفر أي كجيران إن كبدن أفر كن أو كنال إيه بقلال دقيقو أو أه كهذا البلاشة